Julie Yüksel waxay ahayd qoraa Turki ah sidoo kale waxay ahayd qof ku dhiirigelisa dumarka Turkiga xirashada xijaabka iyadoo dawladihii xilligaa jiray aanay ogolayn xijaabka inay astaan u ahayd xijaabka iyo asturnaanta darteed ayaa marar badan loo jir dilay waqti badanna ay xabsi u gashay balse arrimahaas oo dhan uma joojin halgankeedii ay ugu jirtay inay haweenka Turkiga dib ugu soo celiso xirashada xijaabka. Julie Yüksel waxay dhalatay sanadii 1938 waxay ku barbaartay magaalada Istanbul waxay noqotay qoraa saxafiyad iyo halka qof ee kaliya ee ku dhiiraday inay xijaab xirato dawladihii kala dambeeyay ee Almaaniga ah oo ugu horeeyay dawladii Mustafa Kemal Atatürk ayaa dalka Turkiga dhinaca kale u gudiyay waxayna mamnuuceen oo la dagaalameen wax kasta oo la xiriiray diinta Islaamka dadka waxay ku khasbeen inay u labistaan sida reer galbeedka qoyska ay ka dhalatay wuxuu la qabsaday dhaqankaas dalka lagu soo rogay marka laga reebo iyada iyo walaalkeed oo la oran jiray Ozir halgamaaga Julie Yüksel 1965 waxay bilowday qoraallo joogto ah oo ay uga hadlaysay haweenka muslimka iyo xijaabka iyadoo faraysay inay qaataan xijaabka intii u dhaxaysay 1960 ilaa iyo 1970 waxay bilowday inay u safarto dhammaan magaalooyinka dalka Turkiga iyadoo jeedinaysay khudbado ay haweenka ku wacyigelinaysay sidoo kale khudbadaheeda ayay kula hadlaysay dhalinyarada Turkiga dhinacyada aqoonta horumarka iyo shaqada intaa kadib waxay yeelatay taageerayaal haween ah oo aad u tiro badan taageerayaasheedina muddo kadib waxay bilaabeen inay kulligood xijaabka xirtaan oo ay is-asturaan. Julie Yüksel waxaa dalka Turkiga looga yaqaanay gabadhii codka haweenka muslimka ee Turkiga iyo gabadhii ka adkaatay nidaamkii Almaaniga ee dalka Turkiga labadaas magac waxay ku mutaysatay iyadoo ahayd laga soo bilaabo sanadii 1960 ilaa iyo sanadkan 2019 midaad u taageerta xirashada xijaabka dadaal ay 10 sano ugu jirtay dhiirigelinta xijaab xirashada dalka Turkiga 1960 ilaa iyo 1970 ayaa waxa laga dareemay isbedel wadooyinka dalka Turkiga kadib markii madaxweynihii Turkiga ee xilligaas oo la oran jiray Kevdet uu si toos ah uga hadlay dhaqdhaqaaqii ay waday Julie Yüksel wuxuuna ku dhawaaqay sanadkii 1971 inaan jidadka dalka Turkiga lagu arki karin qof dumar ah oo madaxa maro u saaran yahay ama xijaaban waxaana uu yiri isagoo arrimahaasi ka hadlaya kuwa ka dambeeyay dhiirigelinta inay sii kordhaan inay haweenku madaxooda asturaan waa la ciqaabi doonaa. Julie Yüksel intaa kadib waxa ay qaaday talaabo geesinimo leh oo aad loola yaabay waxay warqad u dirtay madaxweynihii Turkiga ee xilliga Kevdet kaasoo horay u mamnuucay xijaabka waxayna warqadda ugu qortay sidan madaxweyne Allah cafis weydiiso qaranka Turkigana ka raaligeli go'aankaaga khaldan go'aanka mamnuucista xijaabka iyo asturnaanka haweenka muslimiinta ee Turkiga wuxuu saameeyay dadaalkii Julie waxayna cadaadis kala kulantay dawladii xilligaas ugu dambeyn xabsi ayaa loo taxaabay oo ay 9 bilood ku xirnayd kii laga soo daayay xabsiga halkii ayay ka sii waday halgankeeda ilaa markii dambe dumarka Turkiga ee xijaabta loo bixiyay magac micnihiisu uu yahay kuwii sida Julie u labisnaa markii ay dawladii xilligaas jirtay wadooyinka ka mamnuuci weyday xijaab xirashada ayay soo saartay go'aan kale oo ah xijaabka magaalada ha lagu dhexirto laakiin yaan la dhex iman xijaabka jaamacadaha iyo xarumaha dawladda oo kaliya ugu dambeyn bishii Agoosto ee sanadkan 2019 ayay Julie Yüksel geeriyootay Allah u naxariistay aaskeeda waxa ka soo qayb galay malaayiin qof madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa kamid ahaa dadkii ka qayb galay aaskeeda kadib salaadii jinaasada oo uu ku soo tukaday madaxweynuhu Turkigu waxa uu jeediyay khudbad dheer oo uu kaga hadlayay halgankeedii iyo waxyaabihii u qabatay bulshada Turkiga isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yiri nitekim kendisi bu durumu hak uğruna zindana girmem maanta waxaa noo yaala tacsida marxuumad Julie Yüksel marwada geeriyootay 20 sano jirkeedii ilaa xilligan aynu joogno waxay waday qoraallo
sida dhabta ah ama xaqiiqda ah waxa uu dhammaaday wakhtigeedii adduunka iyadoo jirta 81 ayay geeriyootay dhammaanteen waxaan u tacsiyeynaynaa si ay raxmadi ku jirto iyo duco qiiro niyadjab ku jiro iyada xilligii ay noolayd waxay ahayd marwadii keligeed ku dhiiratay wax ay ku dhiiran waayeen malaayiin qof halgankeedii u istaagidda dib u soo celinta xijaabka Julie Yüksel waxay abuurtay shaqooyin iyo xafiisyo ay ku wacyigelinaysay gabdhaha soo koraya iyo inaan la waxyeelayn ama aan la faquuqin haweenka anigu waxaan u ahaa taageero weyn hawshii iyo halgankii ay muddada dheer ku soo jirtay oo aan maanta ka dhex aragno dalka Turkiga waxaan Allah uga baryaynaa wixii camal saalix iyo wixii uu qabatay bulshada Turkiga in Allah ka abaalmariyo Allah waxaan uga baryaynaa jannooyinkiisa dawladdu waxa ay furaysaa meel lagu xasuusto taariikhdeeda iyo meelo kale ama in la soo siyaarto qabrigeeda bu mekanda İnşallah kendisini defnedeceğiz. İnşallah yine Julie Yüksel waxa ay dunida ka tagtay Turkiga oo haweenka ku nool 60% ay xijaaban yihiin waxa ay qabrigeedu u hoyatay iyadoo aan dood la gelinayn gabar xijaaban wadooyinka Turkiga ma mari kartaa iyo jaamacad ma iman kartaa ay gabar xijaaban madaxtooyada Turkiga waqtigan maanta dhex joogto waa marwada madaxweyne Recep Tayyip Erdogan sidaas ayay ku noqotay gabadhii codka haweenka muslimiinta ee Turkiga iyo gabadhii ka adkaatay nidaamkii Calmaaniga ee Turkiga buugga taariikhda ee dalka Turkiga ayaa warin doona weligeed Julie Yüksel waa Cabdirasaaq Jubbo oo inta dib u kulmayno sidaas iyo nabadgelyo